Soomaaliya meel wanaagsan waxaa wali maraya doorashooyinka dalka gaar ahaan golaha shacabka oo bilowday waxaa lagu hormariyay kuraas kamid ah gobolada waqooyi Soomaaliland laba xubnood ayaa la soo doortay Mahdi Guuleed iyo Biixi Iimaan Ciige waxaa harsan 237 xubnood oo lagu soo dooran doono maamul goboleedyada gaar ahaan magaalooyinka Kismaayo Jowhar Baydhabo Baraawe Boosaaso Baladweyn Gaalkacyo Garoowe iyo Garbahari waaye sideed ka Soomaaliyeed u arkaan qaabkay wax ku socdaan dhinaca kale gudiga doorashada ee heer federaal gaar ahaan gudoomiye Maxamed Xasan Ciirro oo garow haatan doorashooyinka u jooga waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in maamul goboleedyadu ay bilaabaan iyaguna doorashadan isla markaana ka gudahaan la shaqeyn doonaan maxaa loo baahan yahay oo talaabo ah haddii golaha shacabka la dhammaystiro madaxweynihii ayaa la doran doonaa oo tartan culus loo geli doono fariinta dadweynaha iyo mar kale iyo doorashooyinka barnaamijka daawadayaasha lambarka shaashada ku qoran WhatsApp sidoo kale waxaan eegi doonaa qoraalladooda waxaa igu soo diri kartaa ra'yigaada iyo taladaada barnaamijka iyo doorashada iyo xaalka dalka afar yahay dadweynaha Soomaaliyeed aragtida dadweynaha doorashooyinka bilowday qaabkay wax u socdaan halow asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum adaa ku salaam cabdalla waa cabdullah oo tirinka garow jooga waa imaad cilmiya sowalatii waa yahay cabdalla garowga sidee lagu yahay marka hore waalaykum aad baa lagu fiican yahay garowey tan ka warqo waa yahay sidee loogu dareemayaa doorashooyinka gudoonkii doorashada ee guddiga heer federaal ayaa jooga magaaladii kulamaha soconaya garow xaalkeeda doorasho waa sidee maxaa cabdullaahi walkay aad u mahadsan tahay horta doorashada waa tan aan wada sugayna waa hadana shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka runtii Puntland ku dhaqan siiba garowga gudoomaha Xasan Ciirro waa soo dhaweeyna ha leenahay magaalada magaaladeedu waayo doorashada waa kale waxa way wax la wada sugay waay tahay oo haddii afartii sadal ka dhici jirtay marka waxa rajaynaynaa kaliya waxay tahay in ururada qabla waxay tahay in bal doorashadu ay ku dhacsi hufnaan ah oo daahfur oo maxaa kale aan tuhun ku jirin quli waa wada ognahay dee maxaan ku idhaahdo qof walba meesha isu soo sharaxayay qofki dee marka ay waqti uu saamaxo baa ku soo bixi kara marka inagu waxaan rajaynaynaa abaar u baahana waxay tahay dad tayo leh hufan wanaagsan dalkaana dee maxaan ku idhaahdaa shan sano soo socota dowladeed ma gaarsiin karaa man one void marka guddiga doorashooyinka heer federaal heer state ba rigu waxa leeyahay bal waxa weeye si hufan oo maxaa ku idhaahdaa dadnimo leh oosha kaga soo baxa isha laba ku wada haya shacabka Soomaaliyeed meel baa joogeen isay ku wada hayaan doorasho tan waxay kala diyeenayaan mid wanaagsan noqoto waqtigeedu ku dhacdo walaalkay waaye cabdullaahi oo hadda qaabkii wax ku bilowdeen laba kursi ayaa la soo doortay gulihii shacabka tiro kale aad u badan ayaa harsan oo xildhibaano la doonayo sidee wax kula muuqdaan walaahi dad wax isleeyahay horti waa soo dhaweey labada xunood ee waxaan ku dhawaa wasaaraha ku xigeenka dalka ee Mahad Guuleed iyo Laqiye Biixi oo shalay lagu doortay Muqdisho waxaan isla ifaal walaagsan waaye marka waxaa dariiq waxa haareysay istaatada kale inay iyaguna baysaaso si la mid ah u qabtaan oo waxaan ku waqti dibadjiyaan oo waxaan ku dhawaa waqti la soo beeqay lagana faa'iideysto oo waxaan ku dhawaa fursadaha jirada si saxaanu marka lagu faa'iideysto oo taami kuna waqtiga jirana de oo ognahay waqtiga iska adag yahay in maxaa ku dhawaa la soo beeqaamiyo oo sida ay tahay loo qabto waqti aan iska lumin baanu qaba ifaalba wanaagsan yahay tan baad u fiican tahay hukoomada in la yaqbalo waa adaamu saaxib aad baa mahadsan tahay waa yaa qaybaha raawli daawanaysan barnaamijku waa madar shacabka aragtida dadweynaha waxaan ku soconaa qadka kale ee taleefannada Soomaaliya iyo doorashooyinka marka la ka hadlaynaa golaha shacabka oo bilowday xildhibaan nuucee ah baarlamaanka 11aad sidee ay kula tahay inuu noqdo oo loo baahan yahay maadaama hadda jaanis la haysto ama fursad aad u weyn oo xildhibaanadii la soo xulayo ergaba wax dooranaysa oo 101 erga ah waxaa la soo dooranayaa 237 maadaama laba xubnood shalay Muqdisho lagu dooray oo loo imaamaday ama loo doortay golihii shacabka halo asalaamu calaykum qaarka telefoonada halo maalin wanaagsan waa yahay waan isbaqlaanahay waan ka xumahay waxaan u weecanayaa xagga fariinta gaaban iyo daawadayaasha barnaamijka igala qayb galaya asalaamu calaykum baa shabala tv magacaygu waa maxamed cali xasan waxaan ku suganahay
degmada waaberi ee gobolka banaadir ee runtii waxaan aad u bogaadinayaa doorashooyinka soomaaliya ee bilowday waxaan ugu baaqayaa maamul goboleedyada inay cadaalad u falaan xildhibaanada oo ay doorashada gudagalaan waayo daawada kale oo magaciisa kusoo bilaabay cali cabdulle shire waxaan ku sugnaa buu leeyahay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya shabelle tv cadaani iyo baada farsamada waa salaamantiin salaamullaahi runtii doorashooyinka soomaaliya aad bay u daaheen waxaan codsanayaa in la dedejiyo si markaas dalka iyo dadkaba looga saaro xaaladda haatan soomaaliya ku jirto aad ba u mahadsanayaa cali dhaxtaalka barnaamijka aragtida dadweynaha soomaaliyeed xagga fariinta gaaban 488 barnaamijka maanta guud ahaantiis waxaan ku eegaynaa doorashooyinka soomaaliya ee 2021 oo si dardar le ku socdo gulihii shacabka ayaa la gudagalay iyadoo lagu horreysiiyey kuraasta gobollada waqooyi ee dhinaca somalilan oo doorashada muqdisho ay ka dhacday kuraasta kale ayaa dhici doona maalmaha soo socota labada kursi ugu horreeyana waxaa mid ka mid a ku soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane mahdi maxamed guleed qadar halka kursiga labaadna dib loogu doortay biixi iimaan cige telefoonka dadweynaha halo assalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu maalin wanaagsan xagee ka soo hadlaysaa waxaa ka soo hadlayaa degmada shibis aragtidaada barnaamijka doorashooyinka sidee u aragtaa wallaahi si wanaagsana u arkaa haddii doorashooyinka aysan sii socdaan marka soomaaliya guula dhiilaay waayahay waa maadsan tahay waayahay waa mid ka mid ah dhalinyarada soomaaliyeed oo barnaamijkaga la qaybgalay aragtidiisa aad baan ugu mahadcelinayaa gabagabadan soo gaaray fariimaha gaabana haddii aan eega asalaamu calaykum baa shabelle t v magacaygu waa ladan cabdullaahi waxaan ku sugnahay degmada kaaxda ee gobolka banaadir runtii waxaan risaalaha ku ammaanayaa inuu ku adeegayo qabashada doorashada maamul goboleedyada iyo guddiga doorashadana waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo rooble waayo daawadaha kale runtii waxaan leeyahay doorashada soomaaliya oo laga daahay ha la qabto si firaaqa dalka uu ku jiro looga gudbiyo daawadahaasi magaciisa meesha uu jooga sooma qorin markaanse barnaamijka waxaan jeclay halkaas inaan kusoo gabagabeeyo waxaan u mahadcelinayaa ka qaybgalayaasha dooda iyo daawadayaasha barnaamijka ku tixan